I can be what I want to be. If I work at it, I can be what I want to be. Be boys and girls. magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac waxaan ka shaqeeyaa warbaahinta Soomaalida ee dalka UK gaar ahaan magaalada London markii aan ku soo biiray go'aansaday media Soomaalida ku soo biiray waxaan eegay xaaladda jirta iyo baahida media Soomaalida ay qabto waxaan go'aansaday inaanan ka qayb qaadanin barnaamijyada siyaasadda inta badan markii aan doonayay inaan ka qayb qaato dhismaha shakhsi qura balse waxaan doonayay inaan ka qayb qaato dhismaha bulshada oo aan qayb ka noqdo horumarka iyo isbeddelka iftiiminaya wixii marka u baahan in la iftiimiyo marka caqabooyinka aan kala kulmo inta badan waxay tahay qoysaska aad ka dhalatay baa ku imaanaya iyagoo kala tuuladeennii iyo calankeennii iyo ciddeennii iyo reerkeennii maxaad uga hadli weyday maxaad qoladeenna uga hadli laakiin anigu arrintaas waan ku gacan sayray mana yeelay inaan cadaalad darro u sameeyo ama ka qayb qaato cadaalad darrada qabyaaladda iyo sinaan la'aanta dadkeena iyo dalkeena hooye ka jirta waxyaalaha aan isleeyahay aniga shakhsi ahaan bay taabteen waxaa ka mid ah degmada Ealing ayaa waxay qaadanaysay 22 carruur oo Soomaali ah oo foster care loo qaadanayay qoysaskii hayay dhalay Soomaalida ahaa siyaabo kala duwan looga soo qaatay degmada Ealing baan la hadlay shakhsi ahaan qoraallo badan islaafsanay waxaana niri dadkeena Soomaalida inaan u soo bandhignay ayaanu doonaynaa arrintan ayada ayaan maaragtay carruurtan la qaadan wacyigelin badan baan ka sameynay carruurtiin badan oo ka mid ah guryahoodii baa lagu celiyay qaarna Soomaali kale ayaa loo dhiibay sababta qurbaha joogto waxaan jeclaan lahaa inaan arko ayagoo ka mashquulay waxyaalaha kala geeyo oo kala qaybiyo aadka u yar ayna noqdaan dad isku duuban degmo walba iyo xaafad walba intii isfahmayso dad isku duuban oo la xisaabtama wasaaradda caafimaadka la xisaabtama wasaaradda waxbarashada la xisaabtama wasaaradda iyo arrimaha gudaha iyo ciidamada amniga